waxa horta caawa keywordna ah kelmadda oo ah justice cadaalad ilaahay quraanka waxa uu ku leeyahay inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ilaahay wuxuu nafarayaa cadaalad iyo ihsaan okay cadaalad laakiin erey ka horeeya jawaab ka horeeya oo hadda aan u baahanahay muxuu yahay yaa garan karo cadaaladda maya hadda ereyga cadaaladda dowladda laga rabo erey looga horeeya jira u baahanahay yaa garan karo keywordasna oo muhiima jawaab maanta waxaa la leeyahay jawaabaa rabnaa waa la eedeeyey dowladda waxaa lagu eedeeyey gabadhan inay gacantooda ku maqan tahay xitaa haddaysan xitaa ayaga gacantooda ku maqneen weli jawaabaa laga rabaa because ayaga mas-uuliyiin ah qofka mas-uulka ah yowmul qiyaama iska daa bani aadamka xoolaha soomaaliya ku dhinta waa la weydiinaa amaam allah waa la weydiin doonaa waxa marka lagu celcelinaa waxay tahay jawaab gabadhii way maqan tahay kow baaritaan in la baaro labo dadka waxay sheegayaan dowladda inay soo istaagto ay jawaabo bixiso oo ay dhahdaan la rabaa arrintii waa wadnaa dadkaasna waa loo qabtay baaritaanna wuu socdaa dadku waa in la soo hor istaagaa sax ma ahan qof kasta oo muwaadina xaqooda u leeyahay dowladdiisa in uu jawaab ka helo muwaadiniintana xaq waxay u leeyihiin shuruucda dalka inay u hoggaansamaan allihiina abuurtay markuu kitaabka soo dejiyey haddaad raacdaan idinkana waxbaa leedihiin anna waxaan idan amray inaa waxaan samaysaan qof ma jiro sharci u hoggaansama asagana aan waxba helaynin shuruucda haddii la rabo in loo soomaali way soo martay xilli qofka cadaaladda gacantiisa uu ku doonto soddon sano in yar markii aad dhashay kadib ay dowladda ku murtay soddon sano qofka booliis xarun booliisu aada ma haysanin maxkamadu tagana ma haysanin waxay noqotay dadka inay sharciga gacantooda ku keensadaan qofka jug marka la sii asagana inuu jug siiyo baabuur marka laga dhaco inuu baabuur dhaco sidii hadda ma taagno ugu yaraa formalitya jiray system dowladeed dadka waa in looga faa'iideeyaa si quluubtooda loo kasbado ugu dambeyn keywordka waa justice ikraan for